السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة بادة كنو سودة بادة جنال كرومان ميديا مقعيقنا وعباس مصطف وحان ما انتم مقال كنوك سوقا اندونا آبي دالك سنغابور وانا ليك وان يو انتان انا مقالك اوقو دقلين لايك سار فيديو غان وحونا قصة عذكرا يوتيوب كينو دبادن كارسيو ليك وان يو وحو حاشريقان رير سنغابور wuxuu ka dhashay qoys dabaqada dhex ku nool oo Chinese ahaa oo kamid ah qoomiyadda Chinese-ka ee Singapore u badan aabiyaasi oo 19 jir ayuu guursaday hooyadii oo ahayd 15 sanad kadib hooyadii oo 16 ayaa dhashay Lee markii uu weynaaday ayuu waxbarasho aaday dalka England oo markaas gumaysanayay dalkiisa xilligaas waxaa Singapore weerar ku hayay boqortooyadii Japan oo waxa dhaxda lagu jiray dagaalkii labaad ee dunida Lee wuxuu ka soo laabtay Ingiriiska asigoo shaqo ka bilaabay dalkiisa waxa heer kadib wuxuu ku biiray siyaasadda Lee qoyskiisa waxay ahaayeen qoys luqadoodii koowaad ee tahay Ingiriiska oo mid kale aanan ku hadlin taasoo sababtay Lee inuu qasab ku noqdo inuu barto luqadda Mandarin ee qoomiyadiisu ku hadasho si fagaareysa ugu soo jeeday fikradiisa siyaasadeed taariikhdu waxay xustaa in sanad kooban ku qaadatay inuu si isku filnaanshaha uga hadlo luqaddaas sanadii 1954 asigii asxaabadii ayaa aasaasay urur siyaasadeed hamigiisuna uu ahaa inuu Singapore kala wareego boqortooyadii Britishka doorashadii dhacday 1959 ayuu xisbigiisa ku guuleystay waxa uuna noqday ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee Singapore yeelato xilligaas Ingiriiska Singapore waxa uu ogolaaday inay yeelato dowlad isku filnaansho self-governance oo arrimaha u madax banaan markii laga reebo difaaca arrimaha dibadda 4 sano kadib layaasi oo hoggaamiyay Singapore ayuu tagay Malaysia oo xilligaas xur ahayd wuxuuna u bandhigay inay midoobaan maadaama labada dal ay ku nool yihiin saddex qoomiyadood oo isku dad ah Malay, Chinese iyo Hindiya isla sanadkaas ayay Singapore ka mid noqotay midowgii Malaysia balse ma noqon midow sii waara oo 2 sano kadib Malaysia waxay ka saartay midowgeedii Singapore waxaa la tilmaamaa waxyaabaha ay Malaysia u saartay Singapore inay ka mid ahaayeen baqdin ee siyaasadda Malaysia ugu baqayaan Chinese-kan soo kordhay ayna kala wareegaan talada oo na saameyn ku yeeshaan iyo iyagoo u arkay Singapore dhul yar oo aan qeyraad lahayn oo aan wax faa'iido u lahayn Malaysia sanadu waa 1965 Lee Singapore ba talaaya ku cadaatay oo kuwii dad ugu dhawaa ayaa ka saaray midowgii Lee xilligaas wuxuu dadaal bixiyay inuu samato bixiyo Singapore waxa uu markii ugu horeeyay u baaday goobay aqoonsi caalami ah isla sanadkaas ayaa la aqoonsaday oo xubin ka noqdeen qaramada midoobay Singapore juqraafiyan waa dal jasiirad yar oo kaabiya ku heysa Malaysia waxay ka kooban tahay 64 jasiiradood oo kaliya jasiiradda Singapore ayay degan yihiin dadkii oo dhan 5 milyan oo qof iyo laba kale oo ay ku nool yihiin 2,000 oo qof wax ka yar qaybaha kale 4 ka mid ah ciidanka Singapore ayaa dega inta kale waa kuwa loo dalxistago xilligaas Singapore waxay lahayd degan diro macmal ah dadkeedu faqri baan ayay la noolaayeen inta badan waxay lahayd kaneeco aad u badan wax kheyraadna ma laheen sidoo kale qudaarta laga isticmaalay xitaa dibadda ayay u iman jirtay aqoonta dadka aad bay u liidatay dhaqaale xumo baahsan ayaa haysatay reer Singapore waxayna u qaybsameen dabaqada yar oo qani ah iyo inta kale oo faqri ku noolaa Lee wuxuu waqti badan ugu baxshay sida uu Singapore xaaladdaas adag ugu saari lahaa dhowr isku day oo horumarin ayuu adeegsaday qaybtood waa uu fashilmay ilaa uu dejiyay nidaam dhaqaale oo dadka reer Singapore horumariyay oo ka saaray noloshii adkeed dadku waddanka ku nool 76% waa Chinese 15% waa Malay 7% waa Hindi iyo wax ka yar 2% waa inta soo hartay waqtiga uu talada qabsaday oo ay xoroobeen waxay ka mid ahaayeen wadamada lagu magacaabo dunida saddexaad oo ah kuwa ugu liita heerka horumarka aadamaha dunida oo ay Afrika ka mid tahay inta uu xilka hayay ayay ka soo xoreeyay dabaqadaas asigoo keenay dabaqada koowaad ee lagu magacaabo dunida koowaad waxayna ku qaadatay muddo 30 sano ah inuu Singapore dhan walba ka hormariyo 8 doorasho ayuu ku guuleystay sanadii 1999 ayuu shaaciyay inuu iskaga dagay xilka ra'iisul wasaarnimada dalka Singapore
waxa uu dhaxal siiyay in Singapore maanta tahay xarun caalami ah oo hoy u ah waxbarashada, dhaqaalaha, daryeelka caafimaad, raasamaalka, alaabuurka, madadaalada, sidka, wax soo saarka, tiknoolajiyadda, dalxiiska, ganacsiga iyo gaadiidkaba. Waxaa loo aqoonsaday inay tahay Singapore dal heysta tiknoolajiyadda ugu sareysa dunida, taasoo mar walba diyaar ah. Waa dal ay ku kulmeen hay'adaha iyo shirkadaha ugu waaweyn dunida ayna ka dhacaan shirarka caalamiga ah. Waa dal leh maalgelinta ugu wanaagsan dunida. Sidoo kale, waa dalka ugu aaminsan dunida. Waa dal leh dhaqaalaha ugu furfuran caalamka. Dalkaan saddexaad kaga jira wadamada ugu musuqmaasuqa yar caalamka. Dal uu ku yaalo suuqa sarifka saddexaad ee ugu weyn caalamka. Dalku wax kheyraad ma leh oo xitaa ma laha dhul beereed ee wax ku beertaan oo waa uu yaryahay. Sidoo kale, ciidda wax lagu dhistay xitaa dibadda ayay ka keeneen. Sidaas oo ay tahay, waa dhul cagaar ah aynu ku yaalaan daaraha ugu dhaadheer uguna qurxan caalamka. Sidoo kale, waa xarunta saddexaad ee ganacsiga dunida. Xarunta saddexaad ee dunida shidaalka lagu nadiifsho. Sidoo kalena leh degada labaad ee ugu mashquulka badan dunida. Sidoo kale, Singapore waa magaalada ugu nolosha shaqaalaysan dunida, taasoo muddo badan soo ahayd. Degada Singapore waxaa lagu tilmaamaa inay tahay horumarka degadaha caalamka. Si la mid ah garoonka diyaaradaha ee Jinsi ee Singapore waa kan ugu wanaagsan caalamka. Diyaaradda Singapore Airlines waa diyaaradda ugu wanaagsan caalamka, iyadoo sanadkii hore loo doortay inay tahay tan caalamka ugu wanaagsan. Heerka horumarka aadamaha, Singapore waa dalka sagaalaad ee caalamka ugu horeeyo. Maanta Singapore waa dal ka mid ah kuwa ugu dhaqaalaha badan caalamka. Dhaqaalaha dalku waxa uu kor u dhaafayaa 380 bilyan, taasoo ka mid ah 30 dal ee ugu horeeya dunida. Sidoo kale, dalku waa kan saddexaad ee ugu hodansan dunida. Dakhli sanadeed soo gala qofka Singapuriga ah waa 98,000 sanadkii. Waa dal aad ugu horeeya hanaanka waxbarashada. Jaamacadda Singapore waa tan ugu wanaagsan guud ahaan Asia. Sidoo kale, daryeelka caafimaad ayaa aad u wanaagsan. Dadka reer Singapore waxaa lagu tilmaamaa in cimrigoodu gaaro 80 sano celcelis ahaan. Wadanku waxaa ku nool 5.7 milyan oo qof. 39% dadkaasi waa ajaanib dalka degan oo ka shaqeysta. 4 luqadood oo rasmi ayaa lagu hadlaa dalka, kuwaasi oo kala ah Ingiriiska, Maleyga, Mandarin iyo Tamilka. Wadankii la ceeriyay ee kaneecada iyo faqriga hoygu ahaa, maanta waa mid hormuud u ah dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, aqoonta iyo alaabuurka dunida. Waxaa heerkaas gaarsiiyey nin loo arkin oo ah hogaamiyihii ugu wanaagsanaa qarnigii 20-aad. Lee wuxuu geeriyooday sanadii 2015-kii asigoo weli ku jira siyaasadda dalkiisa, wuxuuna ahaa xubin baarlamaanka Singapore ka tirsan muddo 60 sano ah. Mid ka mid ah saddexdiis ilmood oo lagu magacaabo Lee Hsien Loong ayaa talada ra'iisul wasaare ee Singapore la wareegay sanadii 2004-tii asigoo ilaa hadda xukuma. Waxaynu ku jirnaa xilli kala guur ah oo dalka ku sugan yahay. Haddaba ma soo bixi doonaa shaqsi sidaan camal ah dalkeena wax badan ka bedelaa, maadaama dal kasta uu leeyahay shaqsi saameyn ku leh dalkiisa.